Wow. waayahay wuxuu yidhi thank you very much aad ayaad mahadsantihiin Well, I want to thank you all very much. waayahay wuxuu yidhi well hagaag I want to thank you waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo all dhammaantiin very much aad iyo aad idinku mahad celiyo This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this. wuxuu yidhi markaa this great tan waa mid cajiib ah oo markaa aad u weyn those kuwanu are our friends kuwana waa saaxiibadeen we have waxaanu leenaho haysanaa thousands of friends kumanaan saaxiiba on this halkan markaan nala joogo Incredible movement. on this incredible movement iyo horumarkan aan caadigaba ahayn ereyga movement waxaa u taqaana laga yaabaa dhaqaaq laakiin sidoo kale waa deployment waa horumar la sameeyo ama waa change isbedel marka wuxuu iyo isbedelkan aan caadigaba ahayn This was a movement like nobody's ever seen before. this was a movement like nobody ever seen before tan waxay ahayd isbedel ama horumar aan mid la mida weligeed hore loo arag Frankly, this was, I believe, the greatest. frankly this was wuxuu yidhi hubaantii tan waxay ahayd I believe waxaan aaminsanahay the greatest inay ahayd tii ugu weynayd haye Political movement of all time. waxaan maraynay isagoo markaa yidhi frankly hubaantii this was tan waxay ahayd markaa waa kaa inoo sheegay wuxuu yidhi I believe waxaan aaminsanahay the greatest political movement of all time inay tanu ahayd isbedelkii siyaasadeeda ugu weynaa all time oo ka wado history taariikhdaba There's never been anything like this in this country and maybe beyond. wuxuu yidhi haddana there is ever been anything like this in this country taasi oo uu macnihii inoo soo gudbinayo sense of dareen ah in doorashadan dhacay mid la mida aanay taariikhda markaa lagu arag oo ay tahay unique aan isdulitaago markaa there is ever been intaa waxaa loo isticmaalaa it implies waxay kuu sheegaysaa ama kuu gudbinaysaa sense of dareen ah this shaygan qofku ka hadlayo is never ever done before inaan weligii hore loo qaban uuna isla mar ahaantaa yahay shaygan mid unique ah oo wax la mida aanay jirinba oo remarkable cajiib dhaafay waan ku dheeraaday baan jeclay aan haddana sii soconno maybe beyond amase waxaa laga yaabaa inay intaaba ka sarreyso beyond waxaa loo isticmaalaa wax markaa ka baxsan xadigaba oo inaad tiraahdo kale beyond expectation ka sii sarreeyaba filashooyinka beyond maxay ka sarreeya waxaanba And now it's going to reach a new level of importance. and now it's going to reach and now it's gonna reach iminkana waxay gaadhaysaa a new level of importance heer kale oo muhiim ah markaa Because we're going to help our country heal. because we're gonna help our country heal ayuu yidhi maxaa yeelay we are going to help waxaanu ka caawinaynaa dalkeega to heal inuu markaas soo kabto oo dhaawacyadii soo gaadhay uu ka soo kabto We're going to help our country heal. We have a country that needs help. we have a country that needs help waxaynu haysanaa dal that needs help kaasi oo u baahan taageero in la taageero And it needs help very badly. it needs help wuxuu ugu baahan yahay taageero very badly si dhab ah marka waxaa laga yaabaa inaad aragto very badly oo aad moodo aad u xun oo kale may halkan waxaa loo isticmaalayaa intensifier amase inay tensiga ku samayso jumladda phraseka ku samayso emphasize ay markaas dareen ah gudbiso in waxaan loogu baahan yahay si essential ah ama si asaasi ah oo dhab ah marka dalku wuxuu ugu baahan yahay si maxay dhab ah ayuu ugu baahan yahay caawimaad ayuu yidhi We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. gonna fix our borders we're gonna fix everything about our country wuxuu yidhi we're gonna fix our borders waxaynu hagaajin doonaa xuduudaheena ayaan sixi doonaa hagaajin doonaa and we're gonna fix sidoo kale waxaynu hagaajin doonaa everything wax kastoo about ku saabsan our country dalkeena We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
We made a history for reason tonight. Sabab ayaynu u samaynay taariikh caawa. And that reason is going to be that. Sababtaasuna waxay noqon doontaa taas oo soo carabaabay. We overcame obstacles that nobody thought possible, and We overcame obstacles that nobody thought possible. We overcame waxaan ka guulaysanay obstacles carqaladooyin ama dhibaatooyin soo wajahay that nobody thought possible, taasoo aan cidiba u malay inay macquul tahay inaynu ka guulaysano markaa dhibaatooyinka ama carqaladahaas. it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? And now it's clear, imkana way caddahayba way muuqataa, that we have achieved inaynu ku guulaysanay the most incredible wixii igu qayr macquulsanaa aanay macnihii possible ba ahayn inaynu markaa dhaafno oo kale marka guulaysana qarqaradaha. They got there. Look what happened. Is this crazy? Ayuu yidhi. They got there. Way gaadheen. Look what happened. Eeg waxa dhacay. Is this crazy? Tan mawaaliba. Iisoo qabaynta ugu horeysa. They got there. Waa expression loo isticmaalo khaasatan markay figurative meaning ka tahay and taking risky and pushing limits. It implies waxay inoo sheegtaa in qofku maxay aanu khatarta ka baqayn oo khatarta qaadanayo weliba things that other people might feel uncomfortable, shay dadka kale ay macnihi markay sameynayaan ay dhib u arkaan oo kale ama aanayse ku farxin qofkan intuu khatarta qaato ugu dambeyn destinationkii iyo goalkii uu doonayay gaadho ayuu maxay noqonayaa they got there. Aad bay idin salaamay qaybta dambe iyo waxa weeye